baaski talin farxan qorool ii buuxinaayo hadduu jirto cadaalad xaqiiqa ii dhicinaayo hadday jirto ninkaan iga daba harsiinaayo qaabkan walaalo qunahay wax aa walaala tihiin ma benji buu fadhiyaa benji macnaha cataashul kusoo benji miyuu fadhiyaa macnaakumushax farxadaho hokumilan jirkoho meeqaam dannimo guurkii runtaha waa lagu rafado reer lamaba dhaqan karo raalliya ku noqon kar qeyrka laga ri tararamtamtam heestaas baa waxay u daarantay maslaxo waxa anigaa ilaron ninka aad israbtaanu fiid kastaba israacdaan heestaas kum iyo jaas la tumatan waqtiga isla riixdan keligiin wada riyaaqdaan maslaxda heestaas u daarantay cabdifataax yarena roob baa saa ugu da-aya roob shaadiya sharafna saasay u dhowraysa yaabbaa ilaahay u keenay war dadkan reerihii islaameed war yaa ilaahay yaqaan inoo wadaa bismillah salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh qiimaha badan qaayaha badan waa mar keliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa la akaha midio bro aad iyo aad ba umahadsantiin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga channelka subscribe inoo saara inaga daaya ciyaarta waaya marka koowaad eebaweyne jalla jalaaluhu cadama sulaanuhu walaa ilaaha kayruh bayn u mahad celinaynaa mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteeda like inaga saara like saara channelka oo subscribe saara oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahayna orday oo isu tukada yaana idin mashquulina intaa kadib qoftii maslaxo ahayd guurkii runta ahaa waa lagu rafaado reer lamaba dhaqan karo raalli yaa ku noqon kara qayrka lagaa reeb bay heestaasaa u daarantay sababtoo ah naag aan ciina furin oo taagan waa lay furay cajaa'ib min alcajaa'ib waxaase waxaa iigu daran horta maslaxo waa la xiray xabsigaa la geeyey waxaynu arintaa ka ogaanay ya waxaynu ka ogaanay cabdidhaanto oo ay iyadu sidan leedahay iyada ayaa sidan tiri daawada haye wayahay haye shalay markaad qaati billaahi adigii waalidkaaba taagnaayeen walaal ma kuu ahaa mise markaa magac yeelatay walaal kuu noqday war yaa ilaahay yaqaan haddaan run laysu sheegin waxa qarsoon been oo laysu sheegaa qaabkan walaalo qunahay ha wax aa walaala tihiin ma benji buu fadhiyaa benji macnaha cataashul kusoo benji miyuu fadhiyaa macnaha hadduu benji ku jiro anigu ma garanayo laakiin qaabaa walaala u tihiin cabdidhaanto garan mayo anigu qoraalkan ila fiirsha saddex saac ka hor buu soo dhigay markaan screenshootka ka qaaday weeye wuxuu yidhi maslaxo ayaa hadda askar gurigeeda ka wadatay iyada iyo aabbaheed ma aragta sida ay ii sheegtay catoosh yare oo ay askari la socoto ayaa guriga imaaday afkoodii buu bartay waaye waana nala kaxeeyey garyare saldhigga galbeed ee dherkaynley ayaa naloo sii wadaa laakiin su-aal ayaa meesha taalla isagaa yidhi taallo ninkan gabadha haddii ay tiri ma rabo maxaa daba dhigay guurkii runta ahaa waa lagu rafaado masaasaa macnaha masaasaa gabadhu hadday tiraahdo ninka ma rabo waa khalaas miya adeero uma yurub baa joogtaa mise maraykan meeshu maysan muqdisho ahayn oo soomaaliya maysan ahayn oo waddan muslim maysan ahayn maxaa kaa qaldan cabdidhaanto maxaa saaxiib kaa qaldan qoraalkan maxaad ka wadaa eeg wax furitaan ah laakiin su-aal ayaa meesha taallo kulahaa ninkan gabadho haddii ay tiri ma rabo
maxaa daba dhigay war sharci islaam macnaha masaasay gabdhihii ku furmeen gabadhii gurigeeda kasoo baxda oo tiraahda ninkaygii anigu waa isku dhacnay ma rabo tiraahda waa ifuray naagtad ma la furaya joog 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 cabdidhaantow joog diyaanadaadiiba qaati laga taagnaa gabdhaha inaad dhex gashid wax wanaagsan maaha gabadha iyo ninkeeda inaad dhex gashid baan ka wadaa wax wanaagsan maaha eega bal hadallada ay ku hadlayso meeshan ila fiiriya waxyar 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 ila fiiri hahey macnaha qof aan rabin laysku qof aan ku rabin macnaha layskuma khasbo oo layskuma qorqoro macnaha hadalkaas waa catoosh bay ula jeedaa bax waryaa daba ilaha raac weye ahay been waxa u sheegay cabdidhaanto waxba catoosh uu cid kale ha korin cabdidhaanto ma aqaan sababaa uga leexleexanaysid ku qaba jiriyaa awalba ku qabiyaa awalba suu kuma qabin isagu xaa qaldamay walaalay dadkan inay ku caawiyaan waa sax soomaali inay caawiso maslaxo waa sax in la caawiyo waa sax laakiin la yaab iyo mucjiso waxa ila noqotay aniga in cabdidhaanto uu qoraalkaa soo qoro iyadoo inay hadalladaa leedahay waxa la yidhi saddex midna lagama bogsoodo bugta geeri og macnaha xanuun geeri ka dambeeyo lagama bogsoodo gaajo guri ogna lagama bogsoodo gaajadu haddii qofku gaajaysan yahay gurigii uu ku ogyahay inaan waxba olin haddii si kasta loo dhargiyo niyaddu ka gaajaysan yahay bimacnaa guriga markuu tago baa waxa uga horeeya fakhri iyo gaajo sidaa daraaddeed ka bogsoon mayo qofkaasi gaajada wax ku filan oo noloshiisa ku filan haddaan la siin fakhri buu qabaa qodobka saddexaadna wuxuu yahay gardarro garba og haatan maslaxo waxay u eg tahay gardarro garba og gardarro garba og bimacnaa gardarro garba og in maslaxo lagu garab siinayo wax dulmiya bay u eg tahay in muuqaal laga duubo in la dhibaateeyo waxay ahayd xayawaannimo in wax la yeelo doqonnimay ahayd gabadha in loo gafo wax qaladay ahayd catoosh muu samayn laakiin waa tuu caddaynayay oo lahaa dagaal baan ku galay anigii iyaduna waa isdagaalay arrintaa waa isku dagaalay waalidkeedaa la soo maray bimacnaa xasan baa waxaan ka dhex shaqeeyey sida anigu aan aaminsanahay haatan maslaxa hadalladan inay ku hadasho dhibaatada anigii geystay iyo maxaa dhahay shacabka soomaaliyeed siday ugu kaceen sida lii garab lii siinayo sida lii garab taagan yahay sida kor laygu qaaday uu kaxun yahay waa xasid inaan hoos ulyaco rabaa dadka oo wax ii qabanayo ayuu igu dirooyaaqabaa lagu qaban karaa maanta ma ahan anig wuxuu dhahay waa qabaa naxariis ma ahan waa xaasidnimo ima qaba ninkaas dadka oo wax ii qabanayo shaki gelinooyayoutubekayga hadda oo ii kala kacaay dadka way ii kala yaraadeen waayo maxaa keentay kalsooni darada kalsooni darada ruux bini aadanka waxaa fiican in aad aaminto
فرينتيدا هل قف وما سقطوا دتك دن اي كو سقطا سومالوين اي كو سقطا اني هورمركي يا لفن هاي او حاسبني ما ايا لهو سمينايا بربلين كان ولا قسو فكري مصلحه لينا عيلاسي ان سيرتينا بناك كانتي سيدا او بحسن لين انا كان او كشقيسن لين ايدن جدك او خير لين ودليد على كينا الداي ان arinta ay sheegayso aniga sax ila ma sababtana waa sheegiya atoosh wuxuu cadeeyay oo afcad ku cadeeyay in xasan toob iyo hooyadeed ay heshiis ku noqdeen muqaalka inay duubaan isaguna ay ku dagaalameen walow uu ahaa nin lana rabay inuu go'aan qaato u yiraahdo no yaraan baa qaadaysan isleeyahay haddana sheekadii way la qaraaratay wax kastana waa dhici karaan bini aadan baa leeyahay halkaa waxaan ugu gudbaynaa maslaxo iyo catoosh waana sitaan maalmahan waana waaleen qoftii ahayd shaadiye sharaf iyo cabdifataax yare waa iyagana la karkarinaya xaaladoodii waxay noqotay wax kale lama arag iyo lama maqal bal gabadhaan ila dhegeysta إلهي أمركيس إلهي أمركيس وحن ليابي إلهي أمركيس وحن ليابي أو قادم واي حدا أني إيو ورد بركيسن isku ma maakumin ma taqaanaa sheeka la dhahay jirtay moogti midba halkaa mid ku dhigay wuxuu yiri halkaa ma aragta halkaasu ka go'ay hebel kuguma maakumin macnaha kuguma masaalin buu ku wadaa haatan waxaan ka wadaa nin iyo naagtiis hadday wax yar isqabtaan ama wuxuun dhex maraan carab iyo ilkaa isugu dhow iyaguna waa isqaniinaan waa isqoomaana waa la dhahaa qaldan bay isa siiyaan walaalaynayay oo meesha hadday ma kala maarmaan nin iyo naagtiis waa nooc haddii ay dabcan wuxuun dhex maraan walaalayaalo qof baa cirkaa kasoo boodaya oo wuxuu iska dhigayaa inuu wiilkii xigo nin baa soo ordaya ama gabar baa soo ordaysa markaasay say wax looga sheegi karaa hebel hebel miyaasaa la oran karaa hebel miyaysaa oran karaa waryaakhay waa maradiisii war waa haweentiisii war waa xaaskiisii laa ilaaha ilallah war hadda xaggee wey maxaa adiga xaggee joogtaa kumaa tahay adugu walaal kuma ogaranaya macnaha waa dhibaatay moogtay gabdhihii haddiiba shaadiye sharaf odaygeedii lagu soo qabtay sawir ilaa hadda waa sawirkan waxa meesha yaalla dabadan xiriir ahaayey waa gabadhaan iyo wiilkan sawirka waa gabadhaa fanaanada ah iyo cabdifataax waa la isku soo qabtay sawirada la isku soo dhedhejiyey xataa ma aqaan waxaan u malayna ay dhiitin weeye qaab ay u wada taagan yihiin xataa anigu inay jirto u malayn mayo inay wada taagan yihiin u malayn mayo laakiin waxa weeye waa laysu keenay oo la isku dhejiyey cajaa'ib min alcajaa'ib halkan bal qof sii shaadiye sharaf ahidiyada ila fiirsho muuqaal bay jilaayeen moogtahay intaas inay ku dhex darsatay bay u eg tahay labadaynood buu kalkan soo saaray laakiin taasoo kale waxaan u malaynayaa wax fiican maaha ilaahay kuma keeno shaadiyo walaasheen keli bixin iyo waxa iyo hadal maaragtay lagu ciyaari kara maaha waa wax maaragtay aan wanaagsanayn ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ma garanaysaa inaan ilaahay wax dhibaato a ku keenin laakiin shaadiyo iyadoo turkiga joogta oo arrimo gaara u joogta ka hadashay barankiyo ku samaysay dadka wax kasta tiri isu soo noqday iyagu isku dhegdhegan oo maaragtay dee ma garanaysaa waxoodii wada jilaya wada qoslaya wada farxaya yimaadee si kasta haddana dadkii qaar baan qanacin waa cajaa'ib min alcajaa'ib
هذا كله عبد الفتاح حبيبه حتى سوير كاسروني هاي إن هلك هذا إسكامرية باقف كو إيمانية وقال سوير إلى قلبك بهي مركاتها يقف أنا وقال له جلي سوا كو خصوبا تاع مدي ذي كرتيد مركا قارك هذا حلقة يا با أظن إسكت تواصلين إن قف كو قبته وكل هذا سوير بن كل جلي وأنا أراك تنظرك عنك أفر الوقت تنك ساعدت با سوير هذا صوليك رج يا دمر يا كل بقى ما فهمي سه مركا ولا لقلي كلا صور أفر يلا بعد تنك ساعنا رجنا ولا لقلا عنك دمرك عنك أنا ولا لقلا ابن ما كانت لنا ما يسونك قبل لقش هسول إن وشعلي هاي أما أي شيء هاي أما حرير شعيل أما جور ولحم راي ماشي ميال ما فهمتي سيدا تلاديد وهاش عيارتك داية ساجدك عيارتك داية بتلمور مرسل شيء كذي هاي مركا يا أخي كفتنك عيارتك داية كفتنك عيارتك داية ويابي ويابي قبل لا اسكسو فربح صنية كوا وأهيل نيان كوا وكهيل نيان قلوا بل قبل أن نبحي لها قلوا وكهيل نيسا قلوا وأهيل نيسا بل قبل أن نبحي لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أيامها وحافظة قرداش مدعين والدي تمتع ساعك قرداش كوص على يوقف على ساعك سوي رأو حامق لا يسكن لشيء أي قام فان صوته سوي لا ولا شيء ذا قام ثاني لا يسافر ده ذكر نايا هاي كنا ممكن نايا قبل فصارة دمير ملهم يمكسو هلا ماشي محكمة على السوشيال ميديا ده على هالين وحلا يكون وجهه على نفس الكعبة مو كده روا ما دي سقط كده ما رضاني من كيم إذا قع شو يصير نايا يعني ممكن أكون مشغول إنه ما قبل أن وحي كحنا أقسمتها حتى قبل يبي هاي سطها لصوص عري وقفك اللي يتنك انتو اللي تكسور خصوص عربي حتى كل اللي قنتهاي اولا هذا هاي ما يسوى هذاش ماشان شو السوشيال ميديا اللي محكمة دواي ودومي محكمة سرابة شوقي ولا هاي محكمة ضيدة اني قاعد كم مدح هاي وقبصن وحن حكوني شادي شرف ان وضيق يدو يدو كلي قبا قبل ناسنا اي شفالست هاي يوال عيسو كسور اللي تشيه حتى هنو وقبصن محكمة ضيدة ورنجاسن كسور قبقبيني وحي انك قتقيا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.